waxaa laga wacyigelinayaa khatarta cudurka halista ah ee coronavirus, sidaas oo ay tahayna iyaga uma muuqata khatarta lagala hadlayo qoysaska danyarta ah ee barakaca ku ah xeryahan ku yaala Muqdisho, oo si caadi ah ayay dadku isugu dhex jiraan. Waxyaabaha ugu badan ee dadka la farayo waxaa ka mid ah in ay kala fakadaan, sidaas oo ay tahay. Haddana halkan waa meel ciriiriya, mana suurogelayso in dadku ay kala fakadaan islamarkaana ay helaan space ku saabsan in markaa ay qaataan talooyinka caafimaad. Waana duruufta jirta ee haysata dadka barakacyaasha ah ee halkan ku nool. Xubnaha ugu sarreeya waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar iyo shaqaalaha waaxdan oo qaadanaya doorkooda ayaa maanta xeryaha dadka danyarta ah ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ka bilaabay olole looga wacyigelinayo inay ka feejignaadaan waxyaabaha sababi kara faafidda cudurka coronavirus. Ololahan waxaa ka faa'iideystay dadka ku nool xirooyinka ku yaala degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Qorshuhuna waxa uu yahay in degmooyinka kale ee gobolka la sii gaarsiiyo. Wacyigelinta ugu weyn ee dadkan ay faa'iideen maanta waa ilaalinta nadaafadda qofaaneed oo ah aasaaska caafimaadka qofka. Hadda wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sameynayaa qayb ka mid ah waxyaabaha wacyigelinta ah ee maanta la farayo dadka halkan ku nool. Sidaad arkaysaan, meeshan waxaa ku sawiran wax walba oo ku saabsan talooyinka dadka loo jeedinayo, oo markaasi qof walba uu ku raacayo tilmaamo ahaan ayagoo halkan ugu sawiran. Dadaalkaasoo ah in jeermiska la iska ilaaliyo, jeermiskaasoo ay kuu keenayaan farahaaga iyo gacnahaaga, in maaragtay markaad cuntada cunaydo aad gacnaha iska dhaqdid, markii aad maaragtay qofkaa hortimaada aadan salaamin oodan gacanta gelinin, inaad markaad hitishayso hitish dhahaysid aad afka wax ku qabsato ood shacabka dhibaato u keenin. Guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo iyaguna goobjoog ka ahaa barnaamijka wacyigelinta ayaa hawshan ku bogaadiyey maamulka gobolka, gaar ahaan waaxda caafimaadka. Hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan kaloo soo wadnaa annagoo la kaashan doona waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, oo runtii markii la sheegay maxaa la yiraahdaa cudurkan iyo waxaan la sheegay, oo ayagana kaalin buuxda oo sidii la rabay uga soo baxay oo hawshoodii dhexda isaga xiray, ayaan waxaan rabnaa annagoo la kaashanayna hadduu Ilaahay yiraahdo inaan waaxaha inteeda kala dhiman degmada Holwadaag aan u keenno qalabkii oo dhammaystiran insha allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa inoo imaaday ama ina soo booqday oo maalmahan oo dhan aan kala shaqaynaynay ololaha wacyigelinta cudurkan COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahay waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar oo aada isku xilqaantay guud ahaan gobolka Banaadir ayay ka shaqaynaysaa waaxda caafimaadka ee wacyigelin buuxda ka wadaa. Waxay noogu imaadeen degmooyinka Hodan iyo Holwadaag sida aan ugala shaqayn lahayn wacyigelintan, iyagoo dadka tababaro siinaya qaabka looga fogaan karo ama cudurkan uu ku faafo iyo sida loo xakameyn karo. Anaguna waan kala shaqaynaynay ka degmooyin ahaan. Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar Maxamed Maxamuud Cadow ayaa sheegay in muhiimadda wacyigelinta ay siinayaan dadka nugul oo ay ka mid yihiin barakacyaasha maamulka gobolkuna arrintaas uu isla gartay. Maanta waxaan rabnaa inaan meeshaan idinkala wadaagno sidii hore u aragteen TV-yada iyo baraha bulshada maalmahanba waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban wuxuu waday wacyigelin xoogan oo degmooyinka dhan laga sameynayay, taasoo looga gol lahaa in dadka lagu baraarujiyo cudurkan adduunyada dhan ka qaylisiiyey loo yaqaano COVID-19 amba coronavirus iyo saameynta uu ku yeelan karo dadka, gaar ahaan dadka nugul oo barakacyaasha ay qayb ka yihiin. Annagana ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxay priority siiyeen in dadkaas la siiyo wacyigelinta ugu badan, juhdiga ugu badanna la geliyo, annagoo og duruufahooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo qaabkii u nool yihiin. Intaas waa dadaaladii aan bilaabnay ilaa hadda.
وأنا سيلة بجباري دون هذا ولا يرادو وحا أد وقايب قاتي دلالة عن هذا ما أنت عنك وأنه كامم كان لابد قدومي دقمة هول وداك قدومي دقمة هول وداك يو قدومي دقمة هذا هو موجي دلال فرب بدن هبيني مال نسوي جدي دتكي نح جلي كورق بي قدمي مالا يكفر حشتان بري قاب كيلو فر حلالها قاب كيلو جد دلال لها نظافة وأقنا هدروفو بدن عجرو ونوسا محيين وحن شيء يو لكن هذا نوعك قصبنا هاي هنا أقولش إنه ويحل الربو إن لسميه ما ملك إيو دقموين كيكو يالان كامم كاسنا أيقنا وحي بلان قادين سيهو روسا ميجرين إنه كو كنترولان محمد عبد الحسن إيلي راضي هاي تلفشن قدلسان مقالة مقدفة.